maamulka galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka furtay xafiis ka shaqeyn doona horumarinta garsoorka iyo cadaaladda. Wasiirka ku xigeenka wasaaradda cadaaladda galmudug Maxamuud Guure Guuleed oo ka warmay ahmiyadda xafiiskani uu leeyahay bulshada Gaalkacyo ayaa sheegay in xafiiskani uu yahay mid mas-uuliyiinta galmudug amreen in la dhiso. Wasiirka ayaa sheegay in qof waliba uu cabanaya uu yimaado xafiiska si loo xaliyo dhibaatooyinka ay qabaan. Ujeeddada loo furay waxa weeye xafiiskan in dadka loo dhaweeyo cadaaladda. Saan ognahay caasimada dhusamareeb ayuu ku yaalaa xafiiska weyn oo wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka markuu halkan booqashada ku yimid Gaalkacyo wuxuu naamray inaan maartay ka furno xafiis wasaaradda cadaaladdu ay leedahay. Annagu awaamiirta ka duuleyna iyo awaamiirta guud ee madaxda dowladda galmudug ee madaxweynaha iyo guddiga baarlamaanka ee ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo hadafkoodu yahay in dadka galmudug ay helaan cadaalad, ay helaan xafiisyo adeeg oo ay gaaraan. Yaan halkan waxaan ka furnay xafiis ay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka galmudug leedahay. Xafiiskan qaybaha xafiisyada ayuu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah qayb qaabilsan cabashooyinka dadweynaha. Wax kastoo cadaaladdu u baahan ay ka cabanayaan inay maaragtay cabashadooda ay keenaan si loogu gudbiyo ama loogu qabto wixii ay u baahan yahay ama loogu gudbiyo halka cabashadooda ku habboon. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii lahayn mahayo bulshada Soomaaliyeed ama ku ahaan kuwa galmudug, dadaalkani dadaal siyaasadeed ee dowladda galmudug iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda ay wadaan ah inuu yahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare oo dhan, hadafkuna uu yahay in dadka galmudug ay helaan cadaalad. Saa ogsatihiin wasaaradda hore u dhisnayd, garsoorkiibaa hadda gacanta lagu hayaa, guddoomiyihii maxkamadda saraa la magacaabay, xeer ilaalintiibaa la magacaabay, guddoomiyaashii racfaanka iyo guddoomiyaashii gobollada ee maxkamadaha la magacaabay. Hadda waxaa xayeysiis ku jira oo la rabaa mar dhow in la magacaabo garsoorayaashii. Dhammaan intaasoo dhan ujeeddadeedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad, inay helaan adeeg hufan, inay helaan dad aqoonyahanna oo maaragtay haddii lahayn mahaye shaqooyinkooda qabta. Cabdicasiis Haykal, Raadiyo Hay Telefishinka City, magaalada Muqdisho.